السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيان عبد إبراهيم iyo channelkii Halabuur Ayaan leh marka hore subscribe dheh channelka lana wadaag asxaabtaada si ay kula dheegtaan qisooyinka la yaab kale ee uu soo gudbiyay channelkani waxay noo marisay sheekadeenii taxanaha ahayd ee badmaaxi Sindibaad iyo toddobadii safarkii labaad ee badmaaxi Sindibaad iyo togii Daymanka ahaa badmaaxi Sindibaad ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay markii aan in muddo ah raaxaystay isla markaasna iska iloobay dhibaatadii iyo rafaadkii aan maray safarkii koowaad ayaan maalintii dambe isku soo dhacnay inaan mar kale safro waxaan u xiisay ganacsigii iyo hawlihii safarka ahaa sidaas awgeed si aan hantideeda u horumariyo ayaan go'aansaday inaan mar labaad safro markaas ayaan waxaan bilaabay inaan isku soo ururiyo hantidaydii oo dhammayd markii aan soo ururiyey ayaa waxaan soo kiraystay markab aad u fiican ilaalo adagna leh waxaana soo saartay alaabtii baddi ayaana ku soo dhacnay wixii aan safar ahaynba oo jasiiradda midda ka dambaysa ugu dagaynay badeecaddana u kala wareejinaynay annagoo faa'iido fiican ka helnay ayaan maalintii dambe ku soo dhacnay jasiirad geeda badan ka buuxaan waxay ahayd jasiirad nadiif ah geeda badan oo miro macaan leh ka buuxaan sidoo kale webiyaal ayaa ku yaaleen laakiin la yaabka wuxuu ahaa inay ahayd jasiirad cidlo ah maadaama aanan wax guri ah iyo raad ah midna ku arag markaas ayaan markabkii joojinay oo jasiiraddii u soo daadegnay waxaana ahayn kuwa la tacajubsan qaabka bilicdasan ee jasiiraddan u eg tahay annagoo la yaabanayn qudradda alleh iyo awooddiisaba aniga waxaan watay xoogaa cunto ah waan soo degtay waxaana soo ag fadhiistay mid ka mid ah webiyadii meesha ku yaallay agtiisa waxaana bilaabay inaan cuntadii iyo mirihii cuno biyihii macaanaa ee webigana cabbo markii aan wax cunay ayaa waxaa i qabtay lulmo iyo hurdo meeshii ayaana ku gam'ay anigoo seexday hurdo aad u macaan badan balse markii aan soo kacay oo aan hareeraha fiiriyey waxa qof ah ama saxaabtii aan safarka isla saarnayn oo dhan midna ma arag waan soo kacay oo fadhiistay anoo naxsan waxaana imaaday xeebtii iyo meeshii uu markabku yaallay laakiin wax jooga meesha maba jiraan waa keligay oo jasiirad cidla ah looga tegay waan argagaxay waana isku naxay anigoo dareemay cabsi aad u xoog badan waxaa noqday mid dhex jooga jasiirad cidlo ah aanan garanaynin bahalo iyo dugaag waxaan kala kulmi doono nolol iyo geeri midkan noqon doonana marna ma qiyaasi karin waayo ma aanan haysan wax sahay ah iyo wax raashin ah oo aan cuno waxaa noqday mid daalan sidoo kalena quus jooga hase yeeshee dhexda ayaan xirtay waxaana bilaabay inaan jasiiraddii ku dhex socdo sidii aan u wareegayay ayaan markii dambe geed guudka uga baxay waxaana bilaabay inaan meesha fiiriyo balse ma aanan arkin waxaanan ahayn geeda iyo cir iyo dhul intaas kuma joogsanna waxaan bilaabay inaan si fiican u sii fiiriyo waxaana bilaabay geedaha kan ugu dheer inaan koro markaas ayaan arkay wax weyn oo cad oo meel ka bildhaamaya geedkii ayaan ka soo degay waxaana soo aaday wixii caddaa ee weynaa meeshuu yaallay sidii aan u soo socday ugu dambayn waan soo gaaray wuxuuna ila ekaaday sidii qubacad misna wareegsan waxayna ahayd mid aad u dheer waxaan u soo dhowaaday qubadii anigoo bilaabay inaan ku wareego balse ma aysan lahayn wax albaab ah waana awoodi waayey inaan fuulo waayo waxay ahayd mid sibiq ah oo meel la qabsada aanan lahayn markaas ayaan bilaabay inaan qubadii cabiro waana ku wareegay ayadoo noqotay wareeg ahaan 50 tallaabo waxaa bilaabay inaan ku fikiro qaabka aan ku geli lahaa xilligan wuxuu ahaa casar gaabkii anigoo weli meeshii taagan isla markaasna sidan qubadan ku geli lahaa ka fikirayo ayuu adduunkii hal mar ila madoobaaday qorraxdiina iga qarsoontay waxaana u maleeyay in daruur weyn qorraxdii qarisay weliba xilliga asagoo jiilaal ahaa oo la yaab ayay igu noqotay markaas ayaan madaxayga kor u soo qaaday waxaana soo fiiriyey dhankii qorraxdii si aan u hubiyo waxa qorraxda naga qariyey markii aan fiiriyay ayaa waxaan arkay wax aanan weligay xitaa maanka gashanin waaba shimbir weyn oo qaro weynadiisa aad la yaabaysid wuxuu lahaa jir aad u weyn iyo boqolaal iyo baalal xoog badan misna dhaadheer isagoo ahaa mid hawada sare duulaya markaas ayaan yaab afka la taagay macquul ma tahay sidan waxaan soo xasuustay sheeko yaraantaydii layga sheekayn jiray oo aan ka maqli jiray qaar ka mid ah badmaaxayaashii magaaladeenna degganaa taasoo ahayd in mid ka mid ah jasiiradaha adduunka guudkiisa ku yaallo ay joogto shimbir aad u weyn magaceedana la yidhaahdo arriikh isla markaasna carruurteeda ku quudisa maroodiyaasha markaas ayaan durba is iri talow ma iyadaa waxaan wareegsan ee meesha yaallana amay ukunteedii tahay
anigoo siduu u yaaban welina meeshaydii ka dhaqaaqin ayuu shimbirkii soo degtay, wuxuuna ku fadhiistay ukuntiisii isagoo baalashiisa ku daboolay, wuxuuna bilaabay inuu seexdo, mana uusan i arkin. markaas ayaan cimaamaddii madaxa iigu xirnayd furay, kadibna inta isku toosiyey ka dhigay xarig dheer. markaas ayaan xarigga afkiisa hore isaga xiray dhexdayda, afkiisa dambena waxaan ku xiray mid ka mid ah lugaha shimbiraha farihiisa ku yaalla, anigoo isleh waa intaas uu shimbirkan ku geeyaa ama tagaa meel bani aadam joogo. waxaan go'aansaday inaan jasiiraddan cidlada ah ku dhiman lahaa inaan isbiimeeyo oo aan shimbirkii isku xiro. waxaana ahaa habeenkaas oo dhan mid soo jeeda anoo ka cabsanayay in shimbirka ila duula anoo iska warqabin. markii waagii baryay ayuu shimbirkii kacay, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo, kadibna hawada sare ayuu ila galay oo wuu ila duulay isagoon weli i dareemin. wuxuu duulaba ilaa aan is iri khalaas samada ayaad joogtaa. markaas ayuu bilaabay inuu soo degto oo dhulka u soo dhowaado, wuxuuna ku degtay meel joog sare oo dhulka aad uga dheer, waxayna iila ekaatay buur dheer. markaas ayaan xariggii iska furay, waxaana bilaabay inaan buurtii ku socdo. shimbirkii asagana mar kale ayuu dib u duulay isagoo lugaha waxweyn ku qaatay. markii aan sii fiirinayay mise waaba abeeso weyn oo aan la yaabay weyninkeeda. shimbirkii inta abeesadii qaatay ayuu la duulay. anigoo arrintaas haddana la yaaban ayaan iska soo baxay, waxaana bilaabay inaan buurta ku wareego, mise waaba buur dherarkii ka batay, meel laga degtana aysan lahayn dherar daraaddeed, xitaa ma arkaysid waxa dhulka yaallo. markaas ayaan shallay bilaabay, maxaa uga degtay shimbirkii? waxaa ii ficnaan lahayd inaan jasiiraddaydii iska joogo, waayo iyadaa ka ficnayd meeshan dherarka badan oo meel laga degto iyo baad aysan oolin. waayo jasiiraddii waxayba lahayd geedo midhahooda la cuni karo oo nafta kugu haynayo, iyo webiyo biyo macaan leh oo aad cabbi karto. laakiin meeshan geed walaa biyo walaa midho midna ma lahan. laa xawla walaa quwata ilaa billaah. waxaa noqday mar kastoo masiibo ka badbaado mid ku dhaca masiibo kale oo tii ka weyn. markaas ayaan socodkii iska sii watay, waxaana bilaabay inaan toga buurta ku socdo. markaas ayaan waxaan dharkay dhul dhan oo dhagaxmaantiisa wada yihiin dayman. hadda waa daymanka la isku qurxiyo misna caqda qaaliga ah la kala siisto. hase yeeshee waxaa dhagaxaantaas ku hareersanayd noocyada masaska ee adduunkan ugu halista badan, qaarkood oo hadday ku qaniinaan aadan xitaa daqiiqad la sii noolaanaynin. tan ugu darnayd waxay tahay qaarkood ayaa inta weyninka bateen aad haddaad aragto isleedahay hal xabo oo maroodi ah way liqi kartaa qaraweynideeda darteed. waxaan si ogaaday in masaska waaweyn maalinkii aysan soo bixin, balse xilligii habeenkii ay soo baxaan, waayo iyagaba waxay ka cabsanayaan haddii maalinkii soo baxaan in haadka weyni uu cuno. sidaas awgeed maalinkii oo dhan sooma baxaan. tugi ayaan isaga sii socday iyadoo gabalkiina uu sii dhacayo, islamarkaasna aanan haysan meeshii aan habeenkaas seexan lahaa, masaskana uga dhuuman lahaa. xilliga waa gabaldhixii, meel cidlo ah oo aan dad iyo duunya midna lagu sheegin baan dhex marayaa, mana haysto meel aan ku hoydo. masaskiina waxay qarka u saaran yihiin inay soo baxaan, talo ayaana igu caddaatay. sidii aan u socday ayaan waxaan la kulmay albaab ciriiri ah. markaas ayaan dhex galay, wuxuuna ila ekaa qol yar oo ciriiri ah. markaas ayaan waxaan soo qaatay dhagax weyn, anigoo albaabka yaraa iska saaray si uusan dugaag iigu soo gelin. waxaana isdhahay alxamdulilaah, meel aamin ah oo aad caawa seexanto ayaad heshay. caawa inta iska hoyo oo haddii waagu baryo isaga teg. cabbaar markii aan qolkii yaraa ku dhex jiray ayaan hareeraha fiiriyey, mise waaba mas weyn oo qolka iigu dhex jiro misna hurdaysan. markaas ayuu jirkayga gariiray cabsi darteed, waxaana yaqiinsaday inaan halaagsamay oo ii dhammaatay, isla markaasna maska caawa casho u noqon doono.